أنا بكون أنا بود أقولها ينقول رد الشباب هدانا على فيه وإنه بتقلها أنا بأذي لها قف كل إسكناف أنا الجلمة يا ما كفي لها يا داود يطال هذا عمر قولك عدالت كما في لها يا سابتو داود يطال لها وأنا يطال لها دتك داوينا واحد دكومينتي ما يستان وداود الله فوري هل واحد دكومينتي والله فري وفرنك تعودي مركان دوني او اي اي شرع النقوي دي او قلت لي ارلا او ويري اي قال سوري او اي تعودان سام كوس اونيس لكن طريقه طريقه سومرا ما قال سورا مش هو مدري وانا قهوة انا اتكلم اسكت ضعف انا اي ولد هذا انا كان اي ولد هذا فوي سالف ستي مانكوري ولد هذا marka ma tacwaan hadan ma laadi karo bismillah warka in dhacda hadan ka jawaabo horta been loo waxa leeyahay run kama caagana uu qiray cadaaladu shabaab xaqiisa inay taal ee caalamka dhana waa laga og yahay in ma aragtay shabaab loo soo dacwo tago oo aan xaqa kale oo ragga in dhacda ka mid yahay agtooda aan cadaalad ool ee cadaalad darro taal wax gaalada ogtood oo nimanka isku magacaabay beesha caalamka ay og yihiin oo nimankan in dhacda ka mid yahay dawladda sheeganayo beenbeenta way og yihiin daliilna waxa uu ah dadkiiba ma aragtay u soo dacwad taga oo u soo cadaalad u soo doonta asaguna wuu qiray inuu hadda naftiisa hadduu ku badbaadahayo asagoo janana inuu u soo dacwad tagi lahaa waxaa la rabaa marka maxaa ka hortaagan inuu u soo dacwad tago oo cadaaladda soo doonto oo meesha cadaalad darradu taal ka soo tago uu og yahay ma aragtay in cadaaladda halkan loo soo doonto hadda waxaa ka hortaagan mashruuca xaaraanta oo dalka iyo dadka iyo diinta lagu iibsanayo ayaa ma aragtay ayuu sheerka yahoo ka mid yahoo janan u yahay ee lacag xaaraamuhu haysta ee jananimu haysta daldalaal adduunye oo been u haysta waxaasaa ka hortaagan oo waxaasuu raacay hadduu ma aragtay ilaahay u toobad keeno waxaa ka soo baxo oo xagga cadaaladda ku soo biiro wuu nabadgelahayaa shabaab waa ka nabadgelahayaa ma aragtay hadduu sharicada islaamka soo galo marka saasaa ka hortaagan adduunyadaasaa ka hortaagan marka isku heli maayo mashruuca xaaraanta ahoo jananka la labistay ma aragtay dalka iyo dadka iyo diintii lagu iiminayo lacagaha dhiiggii dadka lagu iiminayo lagu jaqahayo iyo cadaaladda la isku heli maayo isku meel ma yaalin marka wuxuu doortay cadaalad darrada iyo wuxuu doortay iyo adduunyadu doortay asaga sidaasaan haddee leekuurun yahay ayuu u imaan leeyahay hadduu ilaahay u toobad keeno oo ma aragtay dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa wax ka difaaco oo shabaab u yimaado cidna ma aragtay taaman mayso wuu og yahay wuxuu ka mid ahaan jiray haddee laykuna yahay hogaamiye kooxeedyadii hore marka inuu maray shabaab yidhaaha cadaaladda loo doontaado cadaalad baa agtooda taal mara uu yidhaaha mooryaan diimeed weeye ba labadaas ha isqabadsiiyo isma qaban kara ninkii aflagaadayn jiray mujaahidiinta oo oran jiray mooryaan diimeed haddee laykuna yahay weeye marka waxaan hadda ku waaninhayaa oo ugu baaqahayaa inuu ilaahay isu toobad keeno cadaaladda soo aado dalkiisa iyo dadkiisa diinta ma aragtay wax ka difaaco meesha uu ma aragtay waxaa cadaalad darrada waxaa dhigay oo cadaalad darrada ugu wacan nimankaas laaluush baa lagu kala qaataa labada qof oo isdacweynaysa midba ma aragtay markiisaa wax laga qaataa ma dhammaato weeye dacwaddaas marka dambena kii lacag badan baa haddee laykuun yahay loo xukuma hadda ka hor ilka xanaf ayaa la weydiiyey guddoomiyaha hore maxkamadda waxaa la yidhi dadka laaluush baad ka qaataan bal warran marro sidii loo warwareysanayay uu caddeeyo wuxuu yidhi annaga mushaar nagu filan ma qaadano
dadka jeebabkiisa inaan gacnaysano waa ku qasbana marka uu ogyahay in dhacdo waxaas oo dhan waa ogyahay marka cadaalad xumadaas uu door biday iyo jananadaas wada falsada ah oo maaragtay laaluushka iyo lagu bixinayo ilaa cabdullaahi yuusuf ilaa haddee lay ku run yahay armaajo ninkay danayn hayaanba ay janan haddee lay ku run yahay siiyaan ninkaan janan horena ma ahayn maaragtay inuu maaragtay dalka iyo dadka iyo diinta wax ka burbursho ayaa jananimada lagu siiyey wuuna og yahay cadaaladdana haddee cadaaladda halkan taalo oo shabaab uu dadka kitaabka alla ku maamulo dayax 14-aada weeyo mid qarsoon ma aha waxaana daliilu asagiio markhaati furay waa in dhacadda markhaati haddee lay ku run yahay furay aljisaau mijis camal baa la yidhi asagaa maaragtay hogaamiye ahaan jiray oo meeshan hadda shabaabku xukumo oo shabeellada hoose asagaa maaragtay madax ka ahaan jiray oo hogaamiye kooxeed ka ahaan jiray cadaalad darada uu maaragtay dadka ay ku samayn jirana wax la wada ogyahay soomaaliya oo dhan ogtahay weeye tii baa ku soo noqotay aljisaau mijis camal weeye maaragtay wixii uu sameeyaa lagu sameeyey marka markii horuu wuxuu riday waran ku soo noqonayuu derbi shuba ku dhuftay marka waranka salkiisii dambaa ku yimid asaga marka sidaas haddee lay ku run yahay weeye cadaaladna laga sugi maayo meeshaas maayo loomama aasaasin meeshaan maaragtay armaajo iyo khayr beelaba way og yihiin maaragtay in aysan meesha cadaalad ku hayn waxaa meesha jooga daba dhilifyo ee gaaladu soo aruursatay oo qurba joog u badan oo adduunyo yaroo sandareertaa dalkoodii ku iibsaday oo diintoodii ku iibsaday oo dadkoodii ku laynhaya oo manxayaala weeye hadda arrintaasaa ka hadal siisay wuxuu hadda siduu sheegayo dokumenti maan haystaa dadka looga gartii ka helay sidaan fahmaynana oo dacweynhayaan wuxuu sheegay inaysan dokumenti haysan cadaalad xumadaasaa ka hadal siisay marka cadaalad xumadiina waa u jeedaa miisaankanana gadaal buu ka jiidanhayaadoo janan buu labisan yahay oo janan buu yahay mashruucii dalka lagu qabsanayo dalka lagu qaybqaybsanayo dadka dhiiggiisa lagu cabahayana qayb buu ka yahay jaran buu u yahay meesha kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya waxaa la yidhaahaa daba dhilifyaal la yidhaahdo waa nimanka maaragta magacuyaal weeye gaalada ka soo samaysatay inay dalka haddee lay kuuriyo ku qabsato mid walba markii jaga loo magacaabaya inta lala soo heshiiyo ayaa ardi sababa la geeya awaamiirtana etoobiya maaragtay loogu dhiibaa maaragtay in dhacadda waa og yahay etoobiya inay cadowgii soomaaliyeed tahay oo cadowga muslimiinta tahay waa kii ka hadli jiray oo oran jiray etoobiya ha layska dhacsha haddana awaamiirta etoobiya iyo maaragtay iyo maraykanku ku shaqeeya marka wuu og yahay cadaalad darada wuu u jeedaa adduunyadaasuu maaragtay raacay dhaldhalaalka ah oo beenta wuxuusan ogeyn waxaan in xisaabi daba taal oo maaragtay inkastoo uusan cilmi badan lahayn haddana maaragtay hogaamiye diineed asaga ahaan jiray maaragtay diinta ku qaraabta wuu ogyahay mashruuca uu ku jiraa in maaragtay mashruuc alla looga fogaanayo xaaraanoho gaalan raacnimo ay tahay wuu ogyahay haddana wa dhaqaalihii baa jiidanayo dib u jiidanaya oo inuu cadaaladii iyo shabaab soo aado ka hortaagan marka miisaanka cadaaladii iyo lacagtii waxaa asaga u xoog badnaatay lacagtii dhaldhalaalka ahayd oo xaaraanta ahay marka saasaa dhulkiisa iyo looga xukumay iyo dokumentiga uu u hayso dadka kalena aysa dokumenti kollay haysan kollay dad shacaba wey ma ahano hadday dad shacaba yihiin ayagaaba la xirxiri lahaa gara looma sine janankaa wax loo xukumi lahaa marka waa raka garaada weyn asaga sidaan arkayno ama hadalkiisa ka dheehanayno marka sidaas weeye marka in dhacdow cadaalad iyo maaragtay lacag xaaraami isku meel ma galaan cadaaladaan ogolayn lacag xaaraanaba cadaaladdu xaaraan ma ogola gaalo in lala shaqeeyo ma ogola dabadhilif in la noqdo ma ogola maaragtay dalka in la iibsado ma ogola haddaad nin muslima tahay ee aadan dabadhilif gaalo raac ahayn dalka taaka ka mida markii gaaladu soo gashay ilaahay waajib faradulcaynuhu dusha kaa saar waad iska dhiga tirto waa ka gudubto maaragtay dulli baad isbaday iyo inaad etoobiya ka amar qaadato oo cadowgii soomaaliyeed aad ka amar qaadato waajibkii ilaahayna waa ka tagtay sunnadii rasuulkana waa ka tagtay marka maaragtay obama iyo maaragtay abi axmed ayaad ka amar qaadata amarkii allana waa diiday taas horta ogow
meel malgu ku soo jiray iyo cimrigaagu meel uu ku egyahayna ma ogid waxaad yeeshaa waan ku nasteexeeyay ilaahay ka baqo ridanimada haddii laykuunu yahay ka soo bax oo meeshaan inaad cadaalad ay tahay oo kitaabka alla lagu xukumayo adiga afkaaga ka qirade cadaaladda ima uu dalka iyo dadka iyo diinta wax ka difaac xoolahan ma aragtay xaaraanta oo aad guranayso xisaab baa daba taal aakhiro mana ogid inaad haddii maba laysan doontid waayo xoolo badan baa ma aragtay xaaraanaha guranaysaan maarta adiga iyo inta uu armaajo idinkugu weynyahay marka dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadiibaad waxaad siisatay wax yaroo san dareerta marka in marka cadaalad xumo waa lagu dulaystay dukumentigii waxaad u haysatay baa lagaa qaatay oo lagaa xukumay waa dulli weeye adaa isbaday dulligaas ilaahay nima qoomaan isdullayn ilaahay ma dullayo marka waa isdullays dul haddaad ilaahay u toobad keenin dulligaasaad ku jiri doontaa kuna dhiman doontaa aakhirana ilaahay kugula xisaabtamaya marka halahaasaan oran lahaa kaasi wuxuu ahaa nabadoon maxamed axmed guuleed fartaag wuxuuna u jawaabayay jeneraal yuusuf eendhacadde